مشروع إمكانو قعانتا كوهينا ومشروع صدو مليون دولار قاريا مثلاً مستقبل كهاتي لربو كمبتيشنينو دحمرو أدس أبابا بول انترناشنال ايربوت إيو مدار كينا بربرا والله أسكري بالسارة بربريك صول راعان all the way waxay la tagaan togochaala markay xuduuda dhaafiyaan bay ka soo hadaan Ethiopia Somaliland trade agreement number dhaxyaalo heshiis dhaqaale heshiis transit number dhaxyaala alaabta transit ka ku maraysa waayo badacadu kala gudbi karto heshiis lagu yahay transport number jiro oo adduunka oo dhan runtii global ay anaga number 1 waa shirkadda loo yaqaan Trademark Africa oo meelo kala duwan Afrika ka wada wadooyin dhaadheer oo isaga gudba meelo kala duwan iyo wadamo badan koridor waaweyn ayaan gacanta ku haynaa oo ugu magac dheer yahay maca koridorka Djibouti ka qalooca Mombasa hadalkayga daawa 2000 kilo casab iyo xaggan kale iyaga hadalkooga bada kana ugu dhow guna haboon Trademark East Africa Washington Wayne waa dunka oo dhan ka shaqeysa Somaliland sidee bay ku timi maxaa soo jiitay iyadoo Afrika oo dhan ka shaqeynaysa maxaa ku soo jiitay Somaliland timaado awooda ma leeyihiin custom keenu حتى أمو سارتنا kulanti waxaan wanaagsan daawada meel kasta oo ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijka fagaaraha su'aalaha markan waxaan ku soo qaadan doonaa arrin ku saabsan maalgelinaha caalamiga ah ee Somaliland ka socda ee ay wadaan shirkadaha adduunka oo dhan ka shaqeeya qaarkood waa shirkadda loo yaqaan Trademark Africa oo meelo kala duwan Afrika ka wada wadooyin dhaadheer oo isaga gudba meelo kala duwan iyo wadamo badan Somaliland ayaa waxa ay ka wadaan oo ay maalgeliyeen wado dheer oo markaasi isku xireysa Somaliland iyo Ethiopia gaar ahaan magaalada xeebta ku taala ee Berbera iyo sidoo kale magaalada xadka ku taala ee Togwajale gaar ahaan qaybo kala duwan ayaan ka shaqeysan doonaa oo markaasii maalgelin xoogan ay ku sameeyeen sidii jidkaasi loo hagaajin lahaa oo ganacsiga labada wadan uu horseed ugu noqon lahaa inuu hagaago barnaamijka waxaa marti ugu ah Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed madaxa shirkadda Trademark Africa ee u qaabilsan Somaliland oo markaas inooga warrami doona maalgelinta xoog leh ee ay Somaliland galiyeen sanadihii la soo dhaafay sida arintaasi ay u maamuleen ilaa iyo hadda wixii qabsoomay iyo sida ay doonayaan arintaasi inay u hagaajiso dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha Cabdiraxmaan waan kugu soo dhoweynayaa studio MMTV ee balharta faahfaahinaga si Trademark Africa maxay tahay بسم الله الحمد لله ولا هرتا marka koobaad aad shukuur adigoo ah iyo TV gaba waan u mahadnaqayaa waa markii koobaad ee TV gan han soo booqdo jawiga fiican ee intaad ugu soo dhaweeyseen iyo studio quruxda badan leh marka xigta Trademark East Africa waa company ama organization ka shaqeeya badiba koridorada Afrika dabcan runahaanti waa ba company-ga ugu weyn ee trade facilitation ka Afrika ka wada koridor waaweyn ayaan gacanta ku haynaa oo ugu magac dheer yahay koridorka la yiraahdo Northern Corridor Mombasa ka baxay ilaa Congo gala Somaliland dhawaan ayaanu nimis sidaas leegayaan Berbera Corridor qayb ka nahay dadka wadada dhisaya gaar ahaan wadadan Hargeysa bypass mashruuca imikaanu gacanta ku haynaa waa mashruuc 30 milyan oo dollar gaaraya imika waxa gacanta ku haysaan qaybtan Hargeysa wadada la weydaarinayo ee loo yaqaan Hargeysa bypass een lacag inta lagu baa ku baxaysa imisa hadda la kharash gareeyay ya gacanta ku hayo dhismaheeda sameynaya idinka doorkiinu muxuu yahay doorkeygu waxa weeyaan runtii inaan manage karayno wadadaasi fundiska deeqaha ay dawladda Ingiriisku gaar ahaan bixisay aan manage karayno waay lacagta guud ahaan ku baxday marka la isku daro wadada dhisitaankeeda superficialka auditka qaybo fara badan oo isugu jirta wadadu waxa ku baxay lacag 3 milyan iyo bad ah waay inta kale runtii waxa ku baxday qaybaha kala duwan ee aan koridorka ka shaqeyno hadii aan si guud galo runtii mowduucano aad u ballaaran
بربر كور دار مركز لعراض دكتو حي أوفه مانون وضدا بربر أنت كتمادو إلاو تشالة تجيسة لكن وضدا أون ما هي كور دكتو أدبوجا معنا بلاري أدبوجا معنا بلاري هاي قنتنا ونقول عدد دونا إن شاء الله عوا مركز لقى هذا اليوم طريق قاس مركب واحد كسر دعيسة إن لا مدار لسه دبتنا يدمان يسحوشو إن قرشين محوية هاي نشيت كان مركز قدام معه محاك لا تريد ماك إيس أفريكا أيضا عصنتها إن وحي مع الله سمعي قرشها يجو هرت استراتيجية وحنا لأن هاي الشنيء طبعاً صنع حديدة عدي عن جارهان كعور ما استيج كنا نكشر نوا استيج كوبات كوردر كا مركا استيجس بولي هاي واستيج كإنفنت ما عرور نمدا ايا نودان كرا وحلو قد بدونا استيجي انتان كبالاران او استيجي ان اكونوميك كوريدر او نقضو طريق دقالة سماية سببتان طريق اللو سماينة دكد اللو سماينة حدود اللو سماينة وحلو عرّيوان دقالة سنوبحو ماركا طريق مران اما دكد مراني رنتي وادقران كرايسا يو دقالة ما سماية كوريدر كماركا حدي ان سيدا ugu simbalsan u macneeyo corridor-ku wuxuu kala baxaa saddex component oo waaweyn way inta dhaqaalaha lagu sameeyo component-kan dadka badankoodu ay yaqaanaan ee aadka looga hadlo waa component-ka hard infrastructure-ka la yiraahdo ama waxan muuqda ee la dhisay sida dekada barbara wadada togwajale hadii aan ku soo koobana wuxuu leeyahay corridor-ku af buu leeyahay in dhaxayuu leeyahay iyo meel ay ka baxdo marka saddexda qaybood baan loo kala qaybiyaa afku waa dekadi barbara dekadi barbara hadaan ku horeyno dabcan DP World ba maal gelisay waliba new container yard and region kanba aan oo limba laga sameeyay sida la soo bandhigay sanadka hore waxay qaadaysaa 500 oo TEU barrier oo meenaha TEU waxa weeyaan waa 20 feet container ana 20 feet kala yiraado oo cabirka loo qaato qaarna waa 40 qaarna 20 feet marka cabirka saxda ah la qaato badanka marka wax la cabirayo waa ka 20 feet ka TEU's ka way takada barbara hadda ku horeyno waxaan rabaa inaan kala dhigdhigno bal xoogaa corridor-kan qaabku u yaalo way takada barbara hadii aan ku horeyno iyo investment ka galay hard infrastructure ka waliba ah takada barbara inta aanay DP World iman draft commission maraakiibtu soo istaagaan runtii wax 12 meter ka yar bay ahayd oo maraakiibba ma soo istaagi kareen imika wax la gaarsiiyay ilaa 12 meter baa laga dhigay draftki oo macnaheedu uu noqonayo maraakiibta ugu waaweyn adduunka matalan Afrika oo dhan ma imaado markabkan nooca loo yaqaan triple E ga oo qaadaya ilaa 34 kun oo container shabal cala oo kaliya tayo inta wuxuu yimaadaa Asia yimaadaa marka DP World hadii ay rabto inay transshipment u isticmaasho dekada barbara ila maraakiibta waaweyn ee triple E ga loo yaqaan ayaa iman kara ila imika waxay yimaadaa maraakiibta ugu badan ee yimaada oo kuwa Panama size ka leedahay ama Post Panama size ka leedahay 15 kun oo container qaada laakiin Afrika oo dhan maraakiibta noocaas ma imaadaan waxaan rabaa inaan ku tuso marka xajmiga investment loo diyaariyay in barbare ay capable tahay in ay iman karaan maraakiibta ugu culus waxa kale loo diyaariyay facility-ga ugu casriyeysan ee matalan region-kan yaala ku yila bandhigay short ship gantries casriga ahaa ayaguna yaala wax ka maqan halka ma jiraan dhawaan sida la shaacin doona iyadana free zone-ki baa la furi doonaa waxa kale oo iyaguna meesha yaala oo ilaahay si natural ah u dhigay garoon diyaaradeed oo loo isticmaali karo logistics hub matalan mustaqbalka hadii la rabo competition inuu dhexmaro Addis Ababa Bole International Airport iyo takadeena iyo waxaan ka wadaa madaarkeena barbara qofka dhaqaaleyahanka wuxuu fikirayaa kolba meesho jeepsan oo ku siir diyaaraduhu sida la yaqaan meelaha low altitude ka sea level ka density ga ayaa khafiif ah marka shidaalka badanka isticmaalaan waxa weeyaan marka landing ka iyo take off ka marka diyaaradu ka caysiya ay soo degayso ayaa shidaalka ugu badan isticmaalaan for that reason madama oo barbare ay ku taala sea level ama low altitude qofka dhaqaaleyahanka ee ka fikiray inuu air logistics hub weyn ka sameeyo oo la kala dooransiiyo matalan
بولي انترناشنال ايربورت iyo بربره ايربورت wuxuu qaadanayaa بربره ايربورت بو qaadanayaa marka xagga dhaqaalaha laga eegayo waxa marka dekedda laga soo gudbo aan u soo waxaan ka hadlayaa corridor-ku siduu kala qaybsamay aan u soo galnay inta caloosha waa intan dadka badan koogu ay qaanaan ee wadada ah waaye marka wadada laamida si fiican bay noogu socotaa sidaan oo kala donorisku lacag badan ay galiyeen dhawaanahan tamatalan Djibouti ka baxda xuduudda ku dhacda halka qallaafi la yiraahdo 12 sano ka hor waxa ahayd wada madow oo qurux badan maanta dhasba ka kaca waayo waxa aan loo diyaarin wadadu waxay leedahay culays loogu talagalay matalan berbera corridor standard bay leedahay la yaqaano oo inay qaato maximum capacity 48 ah waayo hadii matalan la sameeyo overload la sameeyo oo traffic-ski waaweynaa Ethiopianka lagu sii daayayo oo aan la xakamayn 67 ay soo qaadaan wadada cimrigeygu u yaraanayo wadadan waxa loogu talagalay 25 sano 30 sano inaanay dhaqaaqin marka loo diyaariyo in axle walba waxa loo yaqaan axle weight limit-ka waa in la dhigo matalan inaad aragtay baa laga yaabaa adiga laftaadu markaad magaalada galbeedka uga baxaysaa Hargeysa halka control-ka body yar baa dhinacan ku yaalla ku qoranta axle weight limit baabuur yar baa ku baabuur walba intuu qaaday waxa oo cayimaya wax meesha saxda loogu talagalay runtii corridor-ka waxa sidoo kale la isticmaalaa qalab la yiraahdo weight bridges oo baabuurku isagoo socda uu iska dulmarayo oo eegaya cabirka haduu markaa cabirki wax ka badan uu sido waa la weeciyaa waa la ganaaxaa berbera waa la hagaajiyay berbera airport free zone kii dekedii wadada meel fiican bay maraysaa gabagabay ku dhowdahay waay tog wajale wali waxba lagama qaban magaal ahaan waana xuduuduna qayb weyn bay ka tahay sida ay muhiim ugu tahay dekedda berbera in berbera dekedda loo sameeyo in wajalana loo sameeyo facility-ga loo yaqaan one stop border post oo kanbana ahaan aan ku nahay afrika meelo badan ka hirgelinay ha waa facility weyn iyaduna oo la isugu keeno customiska maca la dhigo scanner iska la dhigo loo sameeyo waa xarun weyn oo badeecadu isaga gudbaa xuduuda si fudud isaga gudbaan oo la manage karaan karo laakiin sidana ay imika togo jaalatahay hadii matalan xagga hore waxaan idhi dekedda berbera containerada oo kaliya ta ayaa imika 500,000 half a million TEUs hadii loo rogo containeradaasi track ahaan matalan baabuur ahaan track bay noqonaysaa waa 1200 track per day wadadan sababta loo qurxinaya ma aha qurxin waxa sababta loo sameynaya waxa weeyaan time ku waa cost wada jajaban hadii ganacsigaagu ku habsaamo cost baa kugu socda indirect cost baa kugu socda kharash baa kugu kordhaya waa sababta haa xuduuduna waa sidaas la mid ah hadii facility-geegaana u dhameystirnayn sida dekedda ama wadada oo one stop border post ka bypass-geega aanay lahayn habsan bay keeni karaysaa habsan haduu imaado cost baa ku dhacaya ganacsadihi waxa laga yaabaa inuu alternative lead aadanayo ganacsigeega Djibouti baa la maraya ama Mombasa la maraya ama corridor-adan tiraha badan leh ee ku jira Gulf Africa corridor hadii aan la sahlin markaa qorshaha ayay hadda ku jirtaa dhawaan baan soo xayaysiinay togo jaala sida aan Hargeysaba ooga sameeynay wadadan weyn ee imika Hargeysa bypass-ka loo yaqaano hataan halka ku soo noqdo shirkad Chinese ah gacanta noogu haysta dhawaan bay naga soo gabagaboobi doontaa qaybta Hargeysa waa 22 km ya bad waay inta construction ku kaliya 20 milyan baa ku baxday ilaa 3 milyan waxay ku baxeen waxyaabaha kale ee supervision iyo design keeg iyo technical audit keeg iyo wixii kale ee la socday ayay ku baxeen waay sababta marka wadada Hargeysa dusha looga mariyay waxa weeyaan iyada oo laga cararay congestion-ka culayska ku imanaya saxmada iyadoo fikirka laga duulayaa u yahay inaan ganacsigu aanu meel idle ku noqono aanu istaagin haddii magaalada dhaxmaro waqtiga ku socdo waqtiga ku socdaana waa ku sweeyaan marka fikirka sidaan xagga hore ka soo sheegay waxaan nahay kambaniga ugu weyn ee trade facilitation Africa ka shaqeeya waay adduunka oo dhan runtii global ee anaga number 1 waay trade facilitation kana marka si kooban loo WTO agreement iska ku qorantay COMESA African Free Continental Trade Agreement ka on imika anagu gacanta ku hayna ka laftiisa agreement ka weyn ee laga sheekeyo waay waxa laga hadlaa waxa weeyaan uun indicatoradu waa laba uun waa time iyo cost sidee time ka hoos loogu dhigaa kharashka loogu dhigaa then equal profitability
Wow, very simple equation way and marka sababtan waxaan xalinayno oo dhan waxa weeyaan challenges ka kasoo bilow berbera wadada togwa chaale challenges ka haysto oo dhan oo trade barriers wadaha laga saaro in caqabadaha laga saaro si ay marka corridor-keenu u noqdo corridor la tartami kara corridor-adan Afrika kala gacanta ku hayn waa yahay marka la isku wada duubo ila berbera ila hargeysa bypass ila oo chaale waqti intee leeg baa rajaynaysan arrimaha soo dhana ku qabtaan wadada oo kaliya taadan ka hadalno waa sidaan sheegay dadka badankoodu corridor-ka wadadun bay u fahmeen hadaan wadada oo kaliya ta ka hadlo wadada meel fiican bay maraysa gabagabey ku dhawdahay component-ka koobaad ee la isku yiraahdo hard infrastructure-ku meel fiican buu marayaa gabagabey ku dhawyahay marka laga reebo togwa jaale oo carqaladaha haystaan imika ka hadlay ay taalo walow imika aan soo xayeysiinay one step border post laga sameeyo in bypass laga sameeyo si carqaladaha loo fududeeyo iyo marka laga yimaado bridge-ada arabsiya component-kaas uu dhan yahay component waxa jira aan dadku una aqoon berbera corridor culayskiisana leh lana miisaano runtii hard infrastructure-kan wadadan la dhisayo dekedan la dhisayo xuduudan laga shaqeynayo hadii aan meesha aanu ganacsi marayn macna samayn maysa marka hadii component-ka koobaad hard infrastructure la yiraahdo component-ka koobaad waxa globally loo yaqaan ama anagu baanu naqaanaa soft infrastructure soft infrastructure kuwa wixii waxaan ka shaqeysiin lahaa waa wixii saliidi ijinki waxaan ka shaqeysiin lahaa matalan laga lahaa si loo gaaro marka waxaan in sequence ayaanu socdaa component-kayaga saddexaadna waanu himan doonaa local economy development baanu naqaanaa waa halkii loo socday lacag in waxaan la maala ah waxa ugu muhiimsan marka aad wadan laga wadan halkan 110 milyan aan naga xiga Ethiopia waliba strategically kelidkan shanaad iyo kelidka afraad intan soo xigta oo ilaa 35 milyan oo qof ay ku nool yihiin berbera corridor waa ka ugu dhow strategically jigjiga iyo dhulkan ilaa kelidkan maca corridor-ka Djibouti ka qalooca Mombasa hadalkayga daawa 2000 kilo casab iyo xaggan kale iyaga hadalkooga badaa kana ugu dhow ugu haboon kana ugu haboon uguna dhow laakiinse hadii aanay jirinba agreement labada qof ka dhaxaya matalan marka aan rabo marka aan wax kala qaadano waana wax heshiis ku nahay Ethiopia Somaliland trade agreement number dhaxyaalo heshiis dhaqaale heshiis transit number dhaxyaalo alaabta oo transit-ka ku maraysa waay oo badeecad uu kala gudbi karto heshiis lagu yahay transport number jiro oo 1200 gaari aan ka hadlayo maalintii oo waliba waa container ko kaliya ta kumaan factor garayn alaabta balka ee furfuran xoolaha xooluhu waa gaar alaabta bagaashka ee furfuran qamadigan WFPA habeen walba meesha waxa soo dhan wali kumaan darin waxaan ka hadlayaa on container ko kaliya taamika marka inta kalena wax laga yeebay 500 oo kale inay gaadho kuniyashan ta boqol ee taraag sidee loo kala qaadanayo Soomaaliland ma Itoobiyaan ba wala qaadanayo ma Soomaaliland ba ilaan halkaas ay lacagtu ku jirtaayo waa waxa weeya marka way gaadin siiman laga heshiiyo laga heshiiyo marka waxa jira systematically mechanism lagu shaqeeyo aan Afrika oo dhan kaga shaqeyno waxaan sameynaa wax la yiraahdo corridor management authority authorities ugu jira guddi wasiira iyo guddi technician waa noorda santaa imika wasiir saad baacharka wasiir saachin baa ku xigeenka ah halkaana dhiggoodi baa jooga Ethiopia gabadhan lagu soo noqnoqotay degmada with mogas laydaado isla transport ka shida iyaguna logistics council billeen abe ahmed hoostaga guddidaasi marka waa guddida tiyaarisa caqabadahan aan ka hadlayno oo dhan ee soft iyo hard ka isugu jira wixii laga qaban lahaa oo diyaariya trade policy ama trade agreement oo diyaariya transit agreement oo diyaariya transport agreement iyo wixii la halmaala waay culayska dhaqaale marka uu soo kordho capacity ama shaqada looga baahnaa customiskuna way isbedelaysaa waay customiska nu diyaar ma u yahay inuu maalintii intaas oo traag aw kalaar garaayo si fudud u tee waay haday ma aha inay 3-4 shubaanay one day ay ka baxaan 2000 traag
أود أكون معمول لهين جديد كم ملية كستم؟ أود ملية كستم كأنه حدا أموس أردنا ها ترين نبضن ويقاتن ويفعينه لكن واحد شراء صفوير روا وين وأدون كلهم معمول ما كوردر كلا وأقون صدا shipment ka ka imanaya matala China all the way hadii aan rabo ina shipment kayga aan geeyo mocho wad ka daqalalanay adise xarunto dhan isugu tagaan waxa jira software waaweyn oo adduunka lagu wada shaqeysto oo aan Soomaaliland wali aan haysan kan Asakura World daado adduunka dhan ku midoobeen Asakura World plus plus baa imka socda waxa jira CMS system baa jira Crimson Logic baa jira Singapore oo very advanced Crimson Logic oo kale ka matalan Singapore oo kale dadka deediya customiska ku ugu efficient san weeyaan every 4 minute ayay ku keenlaar garayaan from markabku markuu soo istaago ilaa inta uu ka baxayo marka aad u dhaqso badan ha marka software-rada waxaan u jeedaa uu yaani customiska ma hayaan nooma diyaarsana agreement-nadi aan Ethiopia wali kula ganacsan lahayn diyaar ma aha waxa kale oo imika waxyaaba yar oo transit ah wadankeena naga baxa transit koodu waa illegal baabuur second hand ayaa naga baxa حتى قابك ترانسيت كاسان نور دافا ايان ايو باهن شرعي انا اتكور هاي سمو يانا وحالة سارة ورقاد يرو ساد دوكومنت لدادا اتشرا كاستان كسو صحيح والله با اسكريبا لسارة بربريك صور راعان all the way وحي لطاقان توقو تشالا مركي حدود دافيان سان وحي انو عشرو قلو من ها oo aanu baabuur uu alaabtaana ugu dhexlumin markay xuduuda dhaafiyaan bay ka soo hadaan waay bal adigu ka waran kunishan boqol oo taraag oo min laba saddex askari saaran yihiin oo escort ta waxaad garan kareysaa inaan system kaas aanu system efficient aanu ahayn marka waxa jira system oo aan kaga shaqeynna afrikana gadget server oo container ka xaga dambe laga dhajiyaa ayaa jira oo taraag garaynaya meel walba ka tusaya xitaa hadii seal-ka la jaro uu qeylinaya uu ku tusaya marka uma baahnid physically askar raacdayo baabuur taba socotay farsamo technology lagu hagi kara exactly marka farsamooyinka soo dhan wali oo waa component lamida ama kaba xoog badan ba component kan hard infrastructure ka wali waxba laga ma qaban waa sababta marka soo dhan ilaa hadda lama taaban Allah hadda lama taaban trademark ahaan Soomaaliland aad baan uga shaqeynaa marka laga yimaado wadada Hargeysa bypass gaar ahaan waa subject aan anagu aqoon gaar ah u leeyahay engineer aanu ma yahay wadooyinka ma dhiso laakiin wuxoogahay baan ka qaanaa trade facilitation ka marka waa runtii component muhiimadiisa la waxa iyaguna imika aan gacanta ku haynaan mudaba aad oo la shaqeynay wadankan aan tooshka ku ifno runtii imika muhiimadeeda la fahmay hay'adan quality control kala dhaado Soomaaliland waay hay'ada quality control ku component 2 ga anaga noo soo hoos gashaa soft infrastructure kaas noo soo hoos gashaa si loo hubiyo tayada badeecadaha iman doono waxaad garan kareysaa badeecadaha ka gudbaya wadanka kuwa wadanka lagu sameeyo hadii aanay tayadaadu la mid ahayn tayada region kan daacada badeecadaada ka qaadamayso waay aduguna marka koobaad 4-3 milyan aan nahay de wax tayala in loo keeno ay cunaan waa muhiim waay hay'adena soo hay'adaha ugu muhiimsan urdena ah waay 2014 la aasaasan u malayn laakiin dhaqaaqeygu wuxuu bilaawdoon intan xukuumadan Muuse Biixi 2018-19 runti gacanta ku qabanay waay 2019 waxaan xasuustaa marka aan hay'ada u tagnay strategy meel ahayn wax kale oo qoran meel ahayn xaggan wax ka bilaawnaabaan nidi waxa la yiraahdo horta strategy xigta loo sameeyo shan sano oo 5 year strategic plan aanu sameynay waxaan u hayar garaynay marka oo kala shaqeynayay mid ka mid ah kambaniyada adduunka British Standard Institute boqol iyo wuxuu jiraa 30 sano in ka badan marka khubaro British Standard Institute ka socda ayaa halkan si joogta ah u imanaysay shan sano la diyaariyay madaxweynaha 2019-kii furay halka Mansoor ku furay waxa la galay marka recommendation iski strategy ga smash ay ku gaadgareenaysay in iyagana step by step loo sameeyo waxa ugu weyn success ka aan imika gaadhnay lab kan berbera oo runtii qalabka qaybta cuntada
aan si toos ah nagu soo iibinay waay lab kalaftiis oo dhismahan xagga design-ka iyo wax badan kala qabanay dawladda waay design lab wad garaysa whole load dhismaya meelaha gas chambers iyo qaybabka ay ku xidmayaan iyo waxay u baahan tahay experts ka shaqeeya design kara gaar ah ku haboon ay u baahan tahay company charmalan u hire kareen ay kaas oo kala matalan waay waxa jiray iyaguna markii ugu horeysay ee Soomaaliland ay yeelato standards u gaar ah oo hay'addu imika leedahay laba tamay standard ba la diyaariyay oo markaa ayagana ka caawinay PSI ay ka caawinaysay ilaa haddana hay'adda si joogto ah noo la shaqeynaa waa meelaha u baahan iyaguna in la xoojiyo oo soft infrastructure ka soo hoos galay marka waa component kamid ah corridor ka oo aan la waayin tadan maraysa meesha hadin tayadeeda iyo wa imika waxaan ku dadaalaynaa in ISO number aan helno walaa aqoonsi aan naga xigo waxaan mutual agreement Ethiopia Somaliland loo diyaariyay ba jira ay ku wada shaqeeyaan quality control keenani maadaama network is fara badan leenahay partners baan u sameynaa ama twinship baan u sameynay Rwanda Kenya iyo wadamo fara badan oo kale aad iyo aad matalan waxa aan sameynay diagnostic study runtii aan xukuumadana la wadaagnay oo sidee looga faa'iiday hadii laga faa'iido shaqooyinka ka soo baxaya xadigoogu waa intee oo marka hadaan in sequence sadalkayga u wado igu dhaarad gareynaya component-ka saddexaad ee local economic development-ka diagnostic study-ga warbixinta ka soo baxday waxay tilmaamaysaa logistics sector-ka oo kaliya taa track scan ka hadlayo iyo waxa dabada ku riixanay warehousing ki services ka kale in a direct employment ay ka soo baxayso 10 sano ee soo socda 25 kun oo shaqo oo cusub waa kaliya un gaadiidka iyo waa just logistics sector ka bakhaarada warehouse-yada meelaha free zone ka tracking ka iyo wixii la halmaana ripple effect ka aw yeelanayaana ama waxa inta indirect jobs kuna ama induced jobs ka waxa loo yaqaan inay noqonayaan toos ka ahayn ka heli doonto kuwaasi daba yeelana inta in laganay noqon doonaan waay rajaynaa insha Allah in corridor ku uu noqdo laf dhabarta dhaqaaleena arin waxa jira in badan ila caruurnimada aan maqleynay laf dhabarta dhaqaaleena waa xoolaha noolbuka inta intii kasti horeysayna dulcad iyo markii la joogay laf dhabarta dhaqaaluhu diasporaha lacagta ka timaadii laakiin systematically imika waxa loo gudbayaa runtii laf dhabarta dhaqaaleena loo arrange gareynayo inuu ka timaado berber corridor xoolihii abaarad daba dheer abaar soo noqnoqdo xoolihii way sii dhamaanaya marketada adduunka Saudi Arabia iyo ama arin farsamo ah noqoto ama arin siyaasadeed meesha way sii yaraanaysa rate-ka oo ku kordhayo dhaqaalaheena iyo rate-ka oo ku kordhayo bulshadeenu aad bay u kala badan yihiin UNFPA oo kale per household in lixda daba qoysba ku koobin yahay buu soo saaray dhaqaalaheenu inta ma saamaxay marka waaye runtii laf dhabarta dhaqaalaheenu generation-keenan gudahiisa wuxuu isku bedeli doonaa sida aan rajaynayno corridor ka berbera iyo wixii la halmaalo sababta ay muhiim u tahay runtii generation kan dambe inay il dheeraad ah u yeeshaan berbera corridor waxa laga yaabaa in of wall oo maanta ka yar dad badan oo maanta 15 jir iyo wax ka yar shaqadooda mustaqbalka ay noqon doonto services ka corridor ka iyo wixii iyo dhaqaalaha ay noqoto ha way dad badan waxa soo wadiin karaan trademark East Africa waa shirkad weyn oo adduunka oo dhan ka shaqeysa Somaliland sidee bay ku timi maxaa soo jiitay iyadoo Afrika oo dhan ka shaqeynaysa maxaa ku soo jiiday Somaliland timaado waxa ku soo jiiday horta arimo badan Soomaaliya kama shaqeynaa matalan nabadgelyada runtii dhaqaalaha maalinba maalinta ka dambeysa si kordhaya DP World oo runtii iyaduna ahayd maxaa ku tilmaamaa wax magnet soo jiitay dad badan waaye company weyn oo investment noocaas gelinaya marka uu yimaado company fara badan oo kalana waaye way ku sii in waqti haadir kan waxyaabaha soo dadajiyay kuwaas ka kowaa laakiin waxaan rajaynaynaa muddo dheer inaan halkan sii joognaan u horumarinno sidaan u horumarinay wadamada kale ee Afrika corridor-adooda marka la eego dhererka wadada iyo inta imika diyaarka ah miya la saadaalin karaa maadaama khibradu leedihiin corridor-radii hore intii socdeen inta ku dhamaadeen inta ku micna sameeyeen xagga dhaqaalaha ma saadaalin kartaa inta sanadood ay ku dhamaan karo
corridor keenan hadii again aad ka hadlayso inta hard infrastructure ka wadada wadada gabagabey ku dhawdahay sanadkan dhamaadkiisa wadada badankeygu weyn oo dhamaanaysa ila sanadka dambe bartankiisa xagga hard infrastructure ku wadadu in dhamaada laga noo dhamaanaya marka laga reebo hard infrastructure ka tog wajale oo iyada aan wali aan la taaban sidii aan ka hadlay marka la eego deganaanshaha halkan aad joogtaan aad hawsha wadaan idinka laftiin imisa shaqada abuurteen oo ila hadda hawlaha qabteen shaqada matalan hadii aan soo qaato mashruuca Hargeysa bypass ka shirkada Chinese ka iyo shirkad local ay gacanta ku wada hayaan joint venture ay ku yihiin shaqada local ka shaqaalaha ka shaqeeya waa 390 qof weeyaan inta wadada oo kaliya ta dhistaa inta local ka ah hadaan khaldaneen waa 470 meeyo waa marka laga reebo 20 meeshan iyo 20 meelaha Chinese oo iyagu waxa advance ka qabanaya mooyaane waxyaaba sare shaqada hoose oo dhan dadkeen diba qabta waa waxa kale oo aan qabanayo aan wali ka hadal mashruuc kale isna kan lamida oo intii COVID-19 ku aw dhacay aan adduunka dhan ka qabanay gaar ahaan Afrika awadna aan kuba qaadanay baruntii Paris aan ku qaadano Safe Trade Emergency Facility ba layda waay mashruucaasna wuxuu dabada ku watay in xuduudihi Afrika marka ay xidmeen dhaqaalihii kala xidmay in loo helo sifo xuduudaha la isugu furo iyadoo COVID-19 kana la kan marka ka laftiisu waa project baaxadii salon award ba ku qaadanay waay waxa kamid ahaa marka waxyaabaha aan qabanay tog wajalo oo kale inaan ka sameeynaa laba market oo waaweyn oo dumar ku ganacsadaan dumar ku kaliya taa gaara waay oo lagu qabto khudaarta caanaha iyo wixii la mid ah hilibka waayo Ethiopia xagga waxa naga soo gala khudaar badan iyo caano badan baa naga soo gala waay COVID-19 ku markuu dhacay waxyaabihii soo baxay waxa kamid aha in ganacsiga noocaas ay dumar ku liba dominate gareeyaan dumarka aad ugu badan yihiin waay ganacsiga baa ka kacay caqabado badan bay la kulmeen suuqa ku ganacsadaan ma yahayn marka lacag $600,000 ku dhawaa naga gashay marketada halka waa market the facilities ka ugu yordan la dumarka waa la train gareeyay stalls baa loo sameeyay meel ay fadhiistaan light koy ka cabaneen solar baa loo saaray marka waa sariibada casriga mid kalena imika waxaan ka wadnaa barbara oo isaguna dhamaystir mid doona oo isaguna ah fish market corridorka marka aan eegnay kulliibood garan kareysa donoriskan iyo westernkan marka sawirka gudaha eegan ay arkaan meel walba in rag ay ku jiraan ay raadaan horta genderka iyo dumarka xagee laga tagay marka sariibadaha waaweyn waxa aan gaar uga dhignay labada tog wajale ta fish marketka ee berbera dumar kaliya tiina ku ganacsadaan total ahaan xagga shaqaalaysiinta hadaan ku soo noqdo labada sariibadood ee togo jaale stalliska aan sameeyay waa 300 stall waa 300 meheradood oo yaryar waa 300 oo dumar oo shaqaale cusub ah waxa inta dabada ku sii haya kulliba familiyadoodii cidii kama nafaasay kan kale ee berberina waa 46 stall weeyaan oo isagana loogu tala galay meel dumarku fishka oo kaliya taana ku sameeyna mustaqbalka aanu diyaarayno in supply chain ka ay ku xirmaan marketada waaweyn ee adduunka waxaan diyaarin karaan dhoofin karaan waa sababtan aan quality control ku xoog u saarayno in hygiene laga shaqeeyo food hygiene market boo ma helay sida hadii aan marka la soo qabto ila process ka oo soo maray production line ka market ka sida looga isticmaalayo ila hadii dibadda loo dhigayo in loo darayo inaan marka hygiene kiisa iyo standard kiisa gacanta ku hayno waa qaabkan u dee inaan market ka gudaha oo ku filnaado waay dumar kuna ay si gaar uga faa'iidaan dibadana loo dari karo aad iyo aad buu mahadsan yahay daawad yarkaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed madaxa shirkadda Trademark East Africa oo ah shirkad weyn oo maalgelin ka sameysa gudaha qaaradda Afrika gaar ahaan dariiqada waaweyn ee loo yaqaan corridorska haddana gacanta ku hayso maalgelisay dariiqa loo yaqaan berbera corridor gaar ahaan qaybta loo yaqaan Hargeysa bypass
ee wadada markaas ay ka weydaarto magaalada Hargeysa kuna bixiyay lacag ka badan 22 milyan oo dollar oo markaas lagu dhisay jidkaasi qayb kale oo muhiim ah oo wajahay ka mid ah gacanta ku haya barnaamijkii fagaaraha su'aalahan intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulan dambe nabadgelyo